السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسر وادا سان تكنولوجي ولكن أفتح يوسف مركل أي مقال عصب ما أنت مقال كنا كان محكال دنا أصحاب البيسو دي سي سيدي في شوية الاستوديو هلو وشبا تول كله يقعنا بني في تو وحس ليك دنا إن شاء الله مقال كنا كنا كنت سابسي هاي أبقى لو وشو بني في تولك في شوية الاستوديو دو شوان وقارن وين أدمرك وراء عزتا بني في تولكي Benefit tool waxa insha Allah waxaan soo dhigi doonaa linkiga description ka insha Allah inii soo dhigi doonaa xagga sad kale dhigi doonta insha Allah waa wax yar kooban MB gisina waa state MB meel aan filayaa inay tahay waa ka yar yahay ila 3 MB ku sheegay imi karar ka markuu yahay marka file ka noocaas oo kala la soo dhigi doonta marka hore ay ku yahay waxa leedahay marka extract here wad kala saaraysa marka password ku koodiina waa 123 hayd gelinaysa marka password ku weydiiyo marka file waxa xaga ku soo gelinaya marka waxaan ku la tan laadi maartid kow hadii aad san marka extract saaba marka tiraado waa qaybta partition ee computer-kaaga ayaa wuxuu ku soo diray message soo koranaya in files iyo xawaas ku soo galay marka waa inaad marka hore iska xidha sida si wanaagsan kuugu qaato benefit tool-ku marka waxaad tagaysaa sketches setting ee computer-kaaga kadib waxa ka sii deysa update-ka kadib waxa ka sii dooranaysa halka ku taalo Windows Security dadka marka taas waxa ka sii dooranaysa Virus Threat Protection ka waxa tagaysa qaybta Manage-ka marka inaad iska waxa dhammaan qaybta Protection-ka hadii kale kuma shaqeynayo marka aad waxa dhammaantood waa inaad off ka dhigtaa saas taas oo kale message ku soo diraya waa inaan marka taas ka xidhaa maanta dhammaan af koodiga si uu kuu qaato hadii fileski iyo hadii kala fileski uu meesha ka saaraya marka aan soo noqono visualkii studio-eni waxaad tegaysaa qaybta tool box-ka xagga uga hooseysa aad ka tegaysaa ay ku taalo general marka right click-ba taabanaysaa waxaad ku dooranaysaa add tab marka mid cusub ku soo tooranaysaa yaani tab cusub ama tool cusub ku soo darsan samayn weeye marka waxa leedahay benefit PUM baan soo gaabinay inagu ayaan ka dhiganaynaa marka BN as right credit ta taransa tan waxa leedahay choose items yani wax soo dooranaysa tools si aad ku soo daraysay waxa visual studio hay marka wax laga yaabaa marka loading ka qaato hadii markii kugu horeysay tahay aad xagga soo ka soo kacayso ama choose items aad travel waqti buu yar qaadanayaa hadii kalena waxaan badnayn buqaadanaya tan waxaad leedahay browse meesha ku taalo browse baad dooranaysaa wax ka tegaysaa meesha ku yaalay location-ku ku yaalay muxuu ahaa tool-kaagu ana xagga buu yaalay tan waa kan marka xagga ma dooranaysaa waa sii ku sii dhufanaysaa dhammaan marka waxaad dooranaysaa dhammaan files-ka oo dhan waxaad leedahay control all baad dooranaysaa marka kuwa dooro waxaad ka reebaysaa adigoo control haya crackers oo kala fikireysa marka inta kale oo dhan soo qaadanaysa dibna waxa leedahay open marka saas oo kale ku yiraahdo okay baas ka sii wadanaysa marka waxa ka baadi dhammaan tools fi oo dhan kugu soo dhacayaan asxaabay soo example dhammaan wax noo tigreeyay ama inuu soo daray benefit tools yaan u baahneen oo dhan intii aan soo select kale noo dhan buu noo soo dooray inta waxa weyn ee goma dhinaa marka waxaan u gudbi doonaa step-keena ugu dambeeyay inaan kara gareyno haddaanan kara gareyno wax noqonaya trial oo waqti yar oo kooban ka bacdi markuu noo shaqeeyo way naga dhacaya marka waxaan sameynaa aan kara gareyno tan waxa leedahay okay baad leedahay haba soo kicin waxa gudbisaa marka file-kaagu wad ku noqonaysaa marka qaybta wax tagaysaa dhamaantaysaa haddana kara gareysaa marka qaybta kara gareeg antivirus haduu kugu jiro smartaf waxyaabo antivirus oo dhanna waa iska xidhaysaa magani kan bu soo qabsaday marka kan waa iska xiday marka hadii kale ku soo kici maayo laga yaabaa inuu markii baas laga meesha laga saaray hawada laga saaray marka ani wuu soo qabtay waxa ay soo kacay tan waxa leedahay generate okay waka that's good expected file generate ga benefit markan qorno dhamaan waxa soo dhan benefit tool ba ay nagu soo tarfay tan doona soo qaadano waxa soo dhan waa tools aad u qurux badan runtii marka sidaa tan buu ku oranayaa.